السلام عليكم ولا لهيga qaaliga ah kusoo dhawaada channelkayga with another video hadii ay ugu cusubtaa walaal qaali magacaygu waa Taliso channelka iga daawanaysan waa Taliso Cabdullaahi soo dhaw channelkayga oo subscribe iyo saar inta waxaan ila sheegaynaa scramble egg pasta aad u macaan badan u samaysto halkan hadda sida arkaysaan hal xabo basal ayaan ku soo jarjaray waxa u baahan oo kala laba xabo oo tuun ah ayagana waan soo jarjarayaa labada xabo tuun ah si yaris ayaan u soo jarjarayaa هذا waxaan sameeynayaa wax yar saliid birta ku soo shubayaa oo aad u badnayn inta kadib wax yar ayaan u kaadinayaa saliida inta ay iga soo kululaato just waqti yar ayaan siinayaa kadib waxaan ku soo shubayaa xabada basasha aan soo jarjaray ayaan ku soo shubayaa inta kadib waxaan ku soo darayaa labada xabo oo tuun ah oo ayagana soo jarjarnay kadib waxaan sameeynayaa waxaan soo qaatay halkan ku haystaa sooskaas oo aniga aan soo sameeyay marka dadka sooska ay ku soo daray kadibna waxana sooska ayuu ka kooban yahay bis oo soo shiiday kadibna saliid ayaan ku soo kariyay maasha Allah dawakana waxaan ku soo daray filfil cusbo ayaan ku soo daray kadib waxaan halkan ku haystaa oo kale waa spinach baby spinach waaye inta kadib waxaan sameeynayaa baby spinach ka aan soo jarjaray ayaan ku soo daray sooska ayaan ku soo darayaa kadibna dabool ayaan ku saarayaa just waqti yar ayaan u kaadinayaa inta uu karsamaayo soo baby spinach ka uma baahna karis gooniya ma u baahno just laakiin maadaama ayaan u sameeynayo maraba inay dareemaan inuu ku jiro soo marka hadda halkan waxaan ku karinayaa baastada waa kana sida arkaysan ku soo shubay wax yar cusbaan ku soo daray biyo markay ka soo karkareen hadda waxaan ka guranayaa biyaha oo baastada because maxaan rabaa suugada inaan ku darsado hadda waa kan suugadaan ku soo laabtay waxaan ku soo daray 3 xabo oo kun ayaan ku soo darayaa 3 xabo oo kun ayaan ku soo darsanayaa kadibna wax yar waa isku walaaqayaa ukunta iyo suugadii maasha Allah tabarakallah sidaan ay ku soo bada arkaysaan just wax yar ayaan siinayaa ukunta waqti badan ma u baahno marka waa kana walaalihiga qaaliga ah kadibna waxaan soo qaadanayaa baastadii oo noo karsaneed ayaan soo qaatay dusha ayaan ugu soo shubay waxaan ku soo daray biyo oo baastada aan ka gurtay ayaan ku soo daray kadibna wax yar ayaan isku gadinayaa sa arkaysaan maasha Allah tabarakallah adinkana soo tijaabiya maasha Allah hadda waa kana baastada sidan ay diyaar noogu tahay basasha oo cagaarka ayaan korka uga soo daray soo jarjaray waxaan ku soo darsanayaa oo kabsar caleen ayadana aan soo jarjaray oo aan soo jarjaray ayaan ku soo daray kadibna diyaar waa baastada kadibna waa kana sida arkaysan waan soo guranaynaa soo dhawaada ayaan leeyahay walaalahay qaaliga baastada aan sameeynayo sidan quruxda badan ayay ku soo baxday caruurteedana aad iyo aad ayay uga heleen hadii aad tahay hooyo tahay aad ayay ku anfacaysaa ka faa'iideysi waa qasab ma ahan wax walba aad karinaysa inaa hilib ku darto soo marka waa kana walaalahay qaaliga soo dhawaada ayaan leeyahay soo natijaabiya recipe-ga maanta hadii aad fiidigo maanta ku cajab galay ilaa gareel si sheegay walaalaha kale فيديو كلا كول بدونه وحني رجعنا فرحة عافمة دمانتينا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.